salaad roob doonah ayaa laga oogay degmada Goldogob ee gobolka Mudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Muumin Jaamac Ciise Al Ajmal. Magaalada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad roob doona taasi oo Ilaahay looga baryayay inuu roob keeno. Munaasabadan roob doonta ahayd oo maanta ka dhacday magaalada Goldogob ayaa ahayd mid aan local harin, isla markaana ay isu soo banbaxeen waxgaraajkii, hooyooyinkii, culimada u diinkii iyo waliba ardaydii dhiganaysay qaar ka mid ah madaarista iyo iskoolada magaalada Goldogob. Munaasabadan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli qaar ka mid ah degmooyinka hoos yimaada magaalada Goldogob ee gobolka Mudug, waxaana isaga daba hadlay goobtani fagaaraha ah culimada u diinka waxgaraajka maamulka magaalada Goldogob. Waxayna sheegeen dhammaantood in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u carooday, isla markaana raxmadiisu ay tahay mid waasica, waxayna Ilaahay ka baryeen inuu u keeno roobkiisa. Muuse aan ku roob doono uu iman, haddii se qalbigii uu leeyahay aynu istoobad keenno, aynu istifaar la nibaanno, aynu iscafiyo qalbigiina uusan sidaa loo sheegahay weel qurun oo hal aana macaan lagu dhiso ma anfacayo. Waxaa dana hashi weelkii qurunka haddii hal aana macaan lagu dhiso way isa qurmayaan, waxna cafiya ka imanno mahayo wey xaqiiqana waa sidaa. Waxaa kaloo jira masaakiin badan baa joogta, masaakiintantana joogta maynu daraaddeed helaynoogu dambi dhaafe iyagana waxa loo dhiibo wahal tunzaquuna aw tunsaruuna ilaa bidacfaaikum nabigu salawaatullaahi wasalaam. bismillaahi raxmaani raxiim. ilaahu roob nasiir, ilaahu roob nasiir, ilaahu roob nasiir, ilaahu raxmaan nasiir, ilaahu raxmaan nasiir, ilaahu min caama nasiir, ilaahu min mawruuriya nasiir, ilaahu mina jamciya nasiir, ilaahu minaan ku faraxna nasiir, ilaahu wadaan kuu soo baxnay, ilaahu wadaan kuu soo baxnay, ilaahu wadaan kuu soo baxnay, ilaahu wadaan ku baryayna, ilaahu wadaan ku baryayna, ilaahu wadaan marka kuu dhowrannahay, ilaahu wadaan marka kuu dhowrannahay, ilaahu wadaan gacantaadu waasic tahay, ilaahu wadaan nagu filan, ilaahu wadaan nagu filan, ilaahu wadaan nagu filan, ilaahu booyada ayo waxaayo mamurta meelaha taagan oo ay fustooyin ku saaran yihiin waxba naga tarimayaan, ilaahu ayadu wax naga tarimayso, ilaahu macawiba wax naga tarimayso, ilaahu xogaarkibad naga soo diraa wax naga tarimayso, ilaahu dunyadii dhammaatay, ilaahu dadkii khatar buu ku jiraa, ilaahu naga soo gaar, ilaahu naga soo gaar, ilaahu naga soo gaar, ilaahu roob nasiir, ilaahu raxmaan nasiir, ilaahu raxmaan nasiir. joogaan ayuu wax allah rootiya oran qalmi wataan maqabaan, aqalmi wataan masitaan, raashinma wataan maqabaan, magaalada ameerin kala qursadaan bay leeyihiin. waxaanu kaga baahayaa inaynu marka naxariisanno, waxaanu kaga baahayaa inaynu balinta aynu gaarno oo inoo muuqata ilaahay subxaanahu watacaala waa nagu imtixaanayaaye intaa iyadaa waxaa la rabaa inaanu durmano. honoraa bilowday oo waxaad maqlayseen dad badan oo laga keenay gobolka reserfka laga keenay ilaa dowlada tobankoobaaga keeno ilaa lix qof weyn ilaahay subxaanahu watacaala iyagana ha ka joojiyo, innagana waxaa loo baahayaa inaynu ka gifjoona ilaahay deeqa badnaadow abaartaan dabadheeroo buunyadii naga laysay adigaa nagu daxso danuun baanu galay allow noo dambidaasa dacwadeena ajiib allow noo dara roob oo degdeg noogu diyaari midaan duunyada lay dadkaa waxba yeedhi anugu faama lahayn aan dabeel jecinay cudurraad ka dhawaysay allow noo dara maantay oo degdeg noogu diyaari arnadoo lagu joojo. ilaa casiis baa tahay ma aqba rabbiyo, ilaa madarka noo soo doodeji, ilaa qan iyo nabadba naga fur rabbiyo, ilaa qan iyo abaarba naga fur rabbiyo, ilaa nabadda xageeda wax sameeya, ilaa nabad baan rabnaa rabbiyo, ilaa nan baan rabnaa rabbiyo, ilaa dumbinaan baan rabnaa rabbiyo, ilaa roob baan rabnaa rabbiyo, ilaa wixii roob khayr aan doonin loo nasiib noo dadeji rabbiyo, wixii shar aan ka imanayo naga dheer rabbiyo, ilaa cudurka iyo colaadda iyo caruurnimada iyo xasadnimada iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhammaan ummadda soomaaliyeed oo isku soo baxday banaanka roobdoonta waa salaam lami ah. salaam kadib culimada ducaysay, culimada ii wacdiyay ay allah inoo aqbalo, waxaa laga hadlayaa baahida tishax, shuleelka jira, abaarta dhacday oo la iska wada ogyahay intaasoo baxnay oo ilaahayna nigoog yahay intaa weeye
شوي لعن تبي تلدمي داعم بها في العمي شوي ستارك يو تلدمي يوانا تبني وعسوا على ويبش دك الاسبوع بيلها وعان قلاصا منها تلدمي اسبوع بيلها ويجيه عبد المعطة وعندما يا بيجيه لما قوش ابني ان شاء الله تعالى ما حدش وش يبني انت بتشوفي ايش اسوص عطوة دك عرفك حان صلاة عمر الكينو عمر رياضة حان صلاة عمر ديك اي مالا يا النبي هذا اللي بيسوي اللي هي تودي من اللي بيجي وحالا هي وزي عم طلعت الرواية طبعاً إنا هذا بيتها هذا دعوتها هذا جبرتها إن شاء الله تعالى وحنا أولي وجينا بيشاس نرجع الكلام ده كان اللي وحنا عليه يوم مناسبة روب دونتا أو مانتا يتوكا غبسو ميسا بارتماها مقالة دا قلدو غبايا وحا يكوسو باي ميسا حلي قبلا دا يدقموني كدالك سوما عاريا أي كا غبسو ميسا مناسبة روب دونا وحانا كاسو قيب قلي دمان وحقراتكي هويو ينكي علماء الدينكي يوليبا أرضايدي ومومي كامع عيسى الأجمل ورباهين تورالك سومالي نيوز مقالة دا قلدو غبايا